Raiisul wasaare ayaga u adeego isla markaasina laga gado farmaajo saddex nin oo isku beel ah oo magacaabay raiisul wasaare ay ku adeegtaan farmaajana ma aqbali doonaa arinta ay wataan labadii usbuucii la soo dhaafay waxaa olole ballaaran ka waday magaalada muqdisho saddex nin oo kasoo jeeda beesha shiikaal reer oo xasan kuwaasi oo ay ka go'an tahay in ay soo magacaabaan raiisul wasaaraha cusub ee lagu bedelayo xasan cali khayre cabdirashiid maxamed axmed shiikhaalow oo ah wasiirka batroolka fahad yaasin oo haysta hay-adda nabad sugidda qaranka iyo guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka soomaaliya cabdiweli muudey saddexdani shaqsi ayaa waxa ay in muddo ay raadis ugu jireen in ay soo helaan raiisul wasaare u adeega danahooda gaarka ah saddexdaa nin ayaa isku raacay in ninka lagu magacaabo cawaale kulana uu noqon karo midka keliya ee oofin kara qorshahooda gaarka ahi isaga oo huwan magaca beesha hawiye laga soo magacaabay cabdirashiid shiikhaalow oo in muddo ay soo ahaa wasiirka batroolka ayaa ay ka go'an tahay in uu dib ugu soo laabto wasaaradda batroolka isagoo uu rumaysan in xilligaani ay tahay xilligii uu guran lahaa mirihii uu isaga iyo raiisul wasaare xasan cali khayre ay horay u soo tabaceen waxa uuna kulamo kala duwan oo gaargaar ahi la qaatay musharaxan oo ay u arkaan in uu fulin karo danahooda gaarka ahi gaar ahaan dhaqaalaha la filayo in laga soo aruuriyo bixinta ruqsadaha baarista shidaalka islamarkaasina ummadda soomaaliyeed sidaasi lagu dhaco sidoo kale cabdiweli muudey iyo fahad yaasin ayaa ayaga dhankooda doonaya in ay helaan raiisul wasaare aan aqoon siyaasadeed iyo mid shaqo aqoonin islamarkaasina iyaga ka amar qaata oo aan marnaba ku xirnayn beesha uu ka dhashay ama uu kasoo jeedo gaar ahaan marka la gaarayo go'aamada muhiimka u ah aayaha ummadda soomaaliyeed cawaale kulanle ayaa ah shaqsi horey ugu soo fashilmay mas-uuliyadihii kala duwanaa ee loo igmaday hadda ka hor waxa uuna safiir kasoo noqday dalka shiinaha qaramada midoobay ee swiden shaqadaas loo igmaday weligiis uma xaadirin maalin oo qura waxa uuna waqtigiisa ku dhammaystirtay inta badan magaalada muqdisho iyo magaalada nairobi ee dalkaasi kenya fahad yaasin ayaa in muddo ahay ku taamayay inuu soo magacaabo raiisul wasaare uu ku shaqaysto sidii xasan cali khayre dhanka kale waxa uu aad ugu soo horjeedaa in uu fursad u siiyo farmaajo iyo beesha uu ka dhashay in ay magacaabaan raiisul wasaare ay iyaga ku leeyihiin saameyn ama talada ka qaata xog kale ayaa sheegaysa saddexdii maalin ee ugu dambeysay saddexdaa nin ayaa madaxweyne farmaajo waxa ay qolkiisa ugu geeyeen cawaale kulanle iyaga oo ku qasbay in uu magacaabo ninkani oo aan wax kartiya u lahayn mas-uuliyaddaasi waxaa nasiib xumo ahi in saddex sano iyo bar kadib in fahad yaasin uu weli maskaxda ka haysto madaxweyne farmaajo haddana uu horseedayo fashil kale oo cusub islamarkaasina waddanka burbur sii gelin doona waxaa shaki ku jirin in farmaajo uu lumin doono waxa yar ee ka harsan karaamadiisa mar haddii uu magacaabo shaqsi aan awoodin in uu ka saaro xaaladda kala guurka ah ee dalka ku jiro islamarkaana uu suuro geliyo inuu dib u hanti beeliyo shacabka soomaaliyeed oo horay u hanti beeliyey sidoo kale mustafa dhuxulow oo ka mid ahay dadka gadaal ka riixaya musharaxaani ayaa yidhi meeshaan wax yaallo ma jiraan waa xilligii wax laga boobi lahaa waana ognahay in cawaalo kulana uusan shaqadaani qaban karin aqoonna u lahayn laakiin danteena ayaan ku fushanaynaa farmaajo qabriga ayuu ku soo hubsan doonaa laakiin annaga arrintaasi nooma taalo wallaahi cimrigii farmaajo ayuu soo dedejin doonaa ayuu yidhi masar cawaale si kastaba ha ahaatee arrintani ayaa haddii ay dhab noqoto madaxweyne farmaajo waxa uu noqon doonaa nin ku fashilmay afartii sano ugu dambeysay asigoona xishoonaya ummadda soomaaliyeed wejiga ka leexin doono ayuu dalka iskaga hayaami doonaa dib dambena uguma soo laaban doono talada dalka ama siyaasadda dalka dhinaca kale magacyada afar nin oo ay al-shabaab ku toogteen jubbada dhexe dagaalyahanada ururka al-shabaab ayaa meel fagaar ahay ku toogtay afar nin oo ay ku eedeeyeen inay basaas u ahaayeen soomaaliya maraykanka kenya iyo qaramada midoobay dadka la dilay waxaa ku jiray 17 sano jir degmada saakow ee gobolka jubbada dhexe waxaa lasoo bandhigay shakhsiyaadka la toogtay magacyadooda da'da ay jiraan iyo sababta loo fuuliyey xukunka kow cabdi sahal dhabar cabdi xarqi oo 17 jir ahi waxaa lagu eedeeyey inuu la shaqaynayay sirdoonka kenya labo cusmaan faarax dhaqane oo 27 jir ah waxaa la sheegay inuu la shaqaynayay hay-adaha sirdoonka soomaaliya maxamed aadan xasan maxamed kayre oo 19 jir ah waxaa lagu eedeeyey inuu la shaqaynayay ciidamada maraykanka iyo qaramada midoobay kulana kula kulmay xerada xalana sida ay sheegeen afar cali cabdiraxmaan cabdi oo 33 jir ah ayaa isna lagu eedeeyey inuu sirdoonka soomaaliya ka tirsanaa dagaalyahanada al-shabaab ayaa badanaa sameeya baaritaano la xiriira inay ku baadi goobayaan
dad la shaqeeya kooxaha ay dagaalka kula jiraan dhowr jeer ayay sidaan oo kale dhacday waxayna sheegaan in dadka ay qabtaan ay qirasho sameeyaan sida ay hadalka u dhigeen. Faahfaahino dheeraad ayaa kasoo baxaya khasaaraha ka dhashay qarax goordhoweed ka dhacay magaalada Muqdisho, gaar ahaan agagaarka sayidka, islamarkaasina dad goob joogayaal ahay ay sheegeen in halkaasi qof uu dhigay halkaasi jawaan waxyaabaha qarxa uu ka buuxo. Qaraxuugana caawa fiidkii ka dhacay meel aan ka fogeyn barta kontaroolka ee laga ilaaliyo madaxtooyada oo u dhow taallada sayidka ee magaalada Muqdisho, islamarkaasina qaraxaasi meelo kala duwan magaalada Muqdisho laga maqlayay. Qaraxa ayaa ahaa mid lagu soo qariyay jawaan waddada dhinaceeda la dhigay, waxaana fakaday qofkii goobta dhigay islamarkaasina kadib uu qarxay qaraxaasi. Inta la xaqiijiyey laba qof ayay dhaawacyo kasoo gaareen, qaraxa mana jirto cid ku geeriyootay sida uu xaqiijiyey qof goobjoogayaal ahaa islamarkaasina booliiska ku wargeliyey. Inta uusan qaraxaasi dhicin waxaa ciidamada ammaanka ku wargeliyey dad goobta ku sugnaa oo arkayay markii la dhigayay, waxayna aad ugu dhowdahay goobta la dhigay kaalin shidaal oo la yiraahdo Haas. Hase ahaatee kaalinta shidaalka haddii uu qaraxaasi gaari lahaa waxay ahaan lahayd khasaaraha intaas ayuu ka badnaan lahaa, isla markaasina aad ayuu xoogganaan lahaa. Qaraxyada noocan oo kale ah ayaa waayihii dambe kusoo batay magaalada Muqdisho, waxaana intooda badan lala beegsadaa mas-uuliyiinta dowladda, iyadoo khasaaraha ugu badan uu kasoo gaaro dadka rayidka ahi ee goobahaasi adeegsado. Si kastaba ha ahaatee, weli kama hadlin qolada ammaanka ay qaabilsan magaalada Muqdisho, islamarkaasina faahfaahintooda dib kasoo saari doona. Dhinaca kale, qoorqoor oo gaaray carta madaxweynaha galmudug mudane Axmed Cabdi Gaari qoorqoor oo maalmahan booqasho rasmiya ku joogay jamhuuriyadda Jabuuti ee aan walaalaha nahay ayaa gaaray carta oo ah magaaladii marti gelisay shirweynihii Soomaaliyeed ee lagu dhisay dowladdii ku meel gaarka ahayd ee sanadkii 2000. Madaxweynaha iyo wafdigiisa oo uu socdaalka ku weheliyo wasiirka amniga gudaha Jabuuti ayaa tusay goobtii lagu qabtay shirweynihii qaran ee dib u heshiisiintii Soomaaliya, wuxuuna sheegay in halkan laga dhisayo taallo lagu xusuusan doono shirka dhaxalgalka ahaa. Booqashada ayaa kusoo beegmaysa iyadoo maalmo ka hor dowladda Jabuuti ay xustay sanad guuridii 20-aad ee kasoo wareegatay markii ay marti gelisay shirkaasi. Ugu dambeyntii, madaxweyne Axmed Cabdi Kaari qoorqoor ayaa ugu mahadceliyay dowladda iyo shacabka Jabuuti martigelinta shirkii carta oo gogoldhig u ahaa dhismaha dowladnimada Soomaaliyeed, wuxuuna sheegay in shacabka Soomaaliyeed aysan marnaba ilaabi doonin hiilka walaaltinimada iyo garab istaagka dowladda Jabuuti ay had iyo jeerba u fidiyaan walaalahooda Soomaaliyeed, ayuu yidhi. Dhinaca kale, maxay ka wada hadleen siihayaha ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo Cali Daahir Ciid madaxweyne ku-xigeenka galmudug? Siihayaha xilka ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed Qadar ayaa maanta kulan la qaatay madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka galmudug Cali Daahir Ciid oo maalmahanba safar shaqo ku joogay magaalada Muqdisho. Labada mas-uul ayaa ka wada hadlay xaaladda guud ee dalka iyo sidii dowladda federaalka ay uga qayb qaadan lahaayeen horumarinta maamulka galmudug. Sidoo kale, labada dhinac ayaa ka wada hadlay sidii ay wada shaqayn xoogan u dhexmari lahayd wasaaradda xukuumadda federaalka iyo wasaaradda dowlad goboleedka galmudug. Siihayaha ra-iisul wasaaraha dalka ayaa dhankiisa madaxda galmudug ugu ammaanay shaqadii wanaagsaneed ee ay qabteen muddada koobneed ee ay xilka hayeen, isagoona tilmaamay inay garab u noqon doonto horumarada ka socda maamulka galmudug, ayuu yiri siihayaha ra-iisul wasaaraha Soomaaliyeed Mahdi Guuleed Qadar.